daawadiisa meeshaan ayaa ka helaysa meesha doonta. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta dhammaan, waa idin salaam. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty, iyo maanta wax cusuban hadda channelkeena ku cusubtay soo dhawow. Haddaa horena ula joogtay mar labaad mar saddexaad intaynu qutub waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Asxaabta, hadda channelkeena ku cusub tahay maanta, ha ka ilaawin inaad subscribe ka taagto, sidoo kale gambaleel ka furo markii video cusub soo dhigo lagu dhaho Safa Beauty video cusub soo dhigtay soo daawo. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago alaab oo loogu talgalay qofka arooska ah, wejiga ilaa jirka, jirka wejiga wax walbeeto oo ku saabsan tahay wixii lagu dhaqi lahaayo dhan. Hadda wejiga sida u jeediinba kareem ayaa ii marsan. Koo waxaan rabaa alaabta inaan idin soo tuso, marka alaabta soo aragtiin kadib ayaa kan wejiga ii marsan iyo kuwa jirka aan marin lahayn kuligooda kadib ayaan halhal u sharaxeynaa. Asxaabta, alaabtii aan idin sheegayay oo maanta aan rabno inaan ka hadalno waa waxaan dhan waa wada jeediin oo maanta aan inta idin soo dhigay. Kaarkaanne waxaa waaye alaabta meeshaa ka heli lahayd hadhowti. Hadeertaan kaarka hadda u jeedid si fiican screenshot ka qaado, haddaada u jeedinna asoo sidaan camal ah ayaa meesha idin soo dhigaya. Sidaa si fiican screenshot uga qaadataan meeshuu ku yaalo lambarka meel kasta aad joogtid hadhowti, sida idinliingu soo dhiibo iyo wixii alaab kaleeto oo dhan ah. Hadda maanta haddaa aroosta ama hadduu xaajigu kuu soo dhowi ama haddaa nafsadaada isku qurxinaysid, wixii loogu talgalo dhan waa kuwaana. Hadda marka alaabtii waan gudagaleynaa, hal hal xabo ayaan idinku sharaxayaa ku kasto meeshii loogu talgalay iyo wuxuu yahay, sidii aa u ogaataan. Wixii hadda aa rabtid inaa screenshot ka qaadatidni kasii qaado, hadday kaamirada fasiix ay u tahay waa kaasaa, hadday fasiix u ahaynne karaali noqda. Waxaan isku dayayaa insha allah inaa fasiix idinka dhigo marka kaleeto, laakiin hadda wixii aa arkaysiin oo dhan waa kuwaana. Waxaan oo dhan screenshot ka qaado sidii hadhowti shayga aa u baahan tahay aa u heshid. Kanne waa golofiskii oo jirka lagu dhaqi lahaa. Marka hadda alaabtii aan sii gudagaleynaa, hal hal xabo ayaan u sharaxeynaa ku kasta wuxuu yahay iyo meeshii loogu talgalay in lagu habeeyo. Soo asxaabta, saan filaayo alaabtii waa soo aragteen. Hadeertaan waxaan sii gudagaleynaa alaabtii sidii loo sharxi lahaa iyo waxay kala tahay. Koo waxaan ka bilaabaynaa wejiga midka ii marsan oo hadda wejiga aan soo marsaday. Koo wejiga waxaa hadeertaan ii marsan sida aa u jeediinbo kareemkan. Waxaa u maleynayaa kan idinkoo dhan waa taqaaniin, hadeertaanna waa arkuusiin. Iyo sidoo kaleeto waxaan ku darsaday boomaatadan. Boomaatadaneto waxaa loogu talgalay horta kan keligiis waa marsan kartaa, haddaada keligiisa rabinne tan waa ku darsan kartaa. Tan waxaa loogu talgalay haddii oo aa tahay qofka oo qabo allergiga oo wejiga ka karkaraayo, wejigiisa kullaanaayo camal, oo dadka allergiga qabaan. Iyo waxaas aa loogu talgalay bahashan. Screenshot waa ka qaadan kartaa sidii hadhowti aa usoo heshid meel walbeeto. Iyo kareemkan ayaan ku dhex darsaday asigana, kan waa wada taqaaniin shifaani whitening uu leeyahay. Marka kan iyo kan ayaan wejiga iskugu daray sidii wejiga oo kuleelka iyo guduudka iyo waxaas kan oo igaga reebo. Guduudna ma yeelanaysid kan markaa marsatid, sidoo kaleeto wejigaagana ma karkaraayo, sababtoo guduudka waxaa keenaayo wejiga karkaraayo. Markaa kan isticmaashid wejigaagi ma guduudanaayo, kuleelkina wuu ka istaagayaa, waa saaribtay. Hadda tanna waa taqaaniin whitening inay leedahay. Marka wejiga labadan xabo ayaa ii marsan. Hadeertaan waxaan sii aadeynaa kuwii kaleeto oo wada jirka. Wejiga labadan xabo bes ayaa loogu talgalay, inta kaleeto waa wejiga. Marka waxaa kaleeto samayn kartaa tan, markaa wejigaaga ka dhaqaysid waxaa ku dhaqaysaa ayadane saabuuntii oo hadda ka hor aan idiin soo gelinayay, iyadoo nooc kaleeto ah. Tii hore waxay ahayd whitening bes, tan hadda waxaa waaye plus whitening. Waatana tii horeeto waxay ahayd whitening bes, tan hadeertaan waxaa waaye plus whitening waaye. Hadda tan sida ujeediinbo hore iyo gadaalbo sidaan ay ka tahay. Markaa aa rabtid inaa wejigaaga marisid, intaada marinin ka hor tan musqusha la-aad, wejigaaga kusoo dhaq. Markaa wejiga soo dhaqdid ka bacdi alaabtan marso. Markaa la joogtid intaada seexanin ka hor, markaa cishaha tukatid camal marso, fiidkii horeeto dhan wadwado. Intaada seexanin ka hor wejigaaga ka dhaq. Haddaa wejigaaga la seexatid haaree ku gelinayaan weligaa kareem wejigaaga ha ku seexinin, intaada seexanin ka hor ka dhaq. Markaa ka dhaqaysidne tan isticmaal.
صوتن إن جركنا وقوق قبل سنكرتا إن وجهنا وقوق لك كرتا ووجدين لبذا ميل بوالو تلقلاي وايتين إله ذهاي وأنا إن إذنكو سكرين شوت سكود دالينين قفكي نيرو بيجوجو مير شوكة هلايو وديار إنتس وإذن صوت صايا حضرت محادينا كي كلايت وجي وجركا شكل وجه السدان يقدماته إن أصحاب تحضرت مر كلايت وحن أصولا وناي جركي jirka ko waxa ku dhaqaysa en scrub kan en ko marka musqusha aadid ama intaada aadin ka hor scrub kan jirka marinaysa waxa gacanta gishanaysa golofski oo gacanta lagu talgalay ina jirka ku rugtid markii oo jirka nadiifinaysid kana ku xiranaysa ka bacdi scrub ka jirka marinaysa scrub ka marka jirka marisid waxa ku masaajeynaysa jirkaaga ama ku scrub gareynaysa ilaa 4 daqiiqo oo kale ilaa 5 daqiiqo oo kale to jirkaaga wasaqda saaran ka daji marka jirkaaga wasaqda saaran way ka dagtaa isdhaadid wasaqdi hadda ima saarna ay isdhaadid akan iskaga dajisid kadib waxa ku qabaysanay hadana saabuunti oo hadaahi a idin tusay saabuunti ku qabaysanaysa marka kan soo dhameysatid ka bacdi marka sheekadan intaaneeto marka ku soo qabaysatid oo hadana aa soo laabatid waxaa loo sii baahanayaa kareemki jirka la marin lahaa maaha maadaama jirki wasaqdi ka soo dhaqday oo wixii dhan ee soo dhamaadeen kanna whitening uu leeyahay kanna sidoo kaleeto whitening uu leeyahay labadoodiba whitening ay leeyihiin maadaama soo isticmaashay laba shay oo whitening leh oo jirkini xoogo soo nadiifisay qasab waa korku uu qalalaa marka musqusha ka soo baxdid waxaa u sii baahan tahay een asxaabta sidoo kale to een saabuunti horeeto hadaa isticmaashid waa okay whitening ay leedahay sidoo kale to tanne een waa saabuun ayadana whitening ay leedahay sida u jeediinbo tan ayadana waa saabuun whitening ay leedahay tan sidoo kale to ayadana waa saabuun whitening ay leedahay iyo midan saddex een saabuunaha waxa haysanaa saddex xabeeto een saddexdan xabo oo hadda idin tusay iyo tii horeeto waa afar saabuunta afartooda xabane whitening ayay wada leeyihiin hadda sida aragtaanbo een tan waa kana qofkii rabo een meeshii laga helayeen hore waa idin ku sheegay waa idin sheegaya whitening ay leedahay saddexdooda xabo whitening ayay wada leeyihiin tana weyn een labadan xabeeto ayaa yaryar waana isku wada price ma ahan een tana qaali ah tan ayadana wax saas qaali ah ma ahan waa un kun shilin oo kaliya tan kuwaanna way ka raqiisan yihiin een tan kale sidoo kale oo hore ah idin tusa ayadana way ka sii raqiisan tahay laakiin muhiimadda waxaa waaye een jirka whitening wada siinayaan kuligooda een whitening-kooda waa isku wada mid haddaa tahay qof oo jirka allergy iyo waxaas ka qabo sidoo kaleeto waxaa loogu talgalay kuwan in allergy iyo wax aysan kugu kicinin ee jirkaagani whitening siiyaan marka saabuunaheeni oo whitening siinayeen waa kuwana haddaa doontid screenshot ka qaado sidoo kaleetana meeshii laga helayeen waa idin sheegayaa qof alaala qofki islii joogo ama dadki islii ka baxsanteeda degan oo laakiin nairobi ha noqoto ama kenya oo dhan ha wada noqoto joogaan way heli karaan kulligood alaabta waa loo dhiibaa xataa haddaa nairobi ka baxeeda aad joogtid sidoo kale ayadana alaabta waa loo diraa dukaanka meel alaala meesha adduunka ka joogtid alaabta way kuu imaane bis waa soo tagsi garaynaysaa waa soo raadinay waxaa rabtid oo dharkaaga qoranaysaa kabacdi meel alaala meesha joogtid adduunka alaabtaada way kuu imaane so guys hadda saabuunyaashii whitening-ka lahaa oo gabdhaha arooska ama qofkii museyga isku qurxinaya ama nafsadaada hadda isku qurxinaysid alaabti loogu talgalo dhan waa kuwaana hadda fadhiga ha laga wada kaco ama nafsadaada isqurxi ama xaajiga isku qurxi ama xaajiga soo socda isku qurxi waxaa doonta isku qurxi alaabti lagugu talgalay inaad isku qurxisid waa kuwaana hadda saabuunyaashii markaa ka gudubna kadib waxaa aadaynaa kareemkii jirka aa marin lahayd maadaama saabuunyaashaadii waxaagii dhan whitening aa soo wada isticmaashay waa qasab kareemkaadana inuu whitening lahaado maadaama rabtid inaa iscadaysid sax sababto waa iscadaynayaaba dhahdee maxaa whitening u kal reebay waa iscadaynaa haddaa usoo jeesatay toos suuqa u galay toos isku cadday haddaad rabin inaa iscadaynin dee waxyaalaha oo naturaalka ah isticmaal naturaalna waa lagu hayaa iscadeysna waa lagu hayaa ma garateen marka iscadeyskana ceeb maaha dadku u maleya iscadeyska ceeb waa naagta iscadeysa waaba naag lacag leh lacagteeda u goysa ina iscadeyse waa sidaa hadda marka waxaa sii aadaynaa gaysano waxbu war idinku daalinin kareemkii saabuunyaasheeni sidaan ayuu ku dhamaaday hadda qaybti kareemka ayaan aadaynaa haddana qaybti kareemka markaan usoo laabanay kareemkeeni koowaad waa kana
whiting kan leeyahay kan sidoo kale to whiting ayuu leeyahay labadan xabbo whiting ayay leeyihiin waa u jeedin aan kareemkan wuxuu lamid yahay kareemkii oo videogi hore aan idin soo gelinayay ee jirka waxa lagu dhaqo kareemkii la socday ayuu kareemkan ito isku mid waay labadooda laakiin wuxuu ku kala duwan yihiin aan caagaga iyo waxaas ku kala duwan yihiin laakiin kambaniga isku mid ay ka yihiin kan asina sidoo kale to kan saafilay dadkii intooda badan way yaqaanaan weena arkaan asigana whiting leeyahay jirka ayaa loogu talgalay marka alaabti kale to oo dhan jirkiiki scrubki ko ay kasoo bilaawdid ka bacdi aa ku soo xijisid aniki kale to wajigi adi wixii oo dhan kale marka kasoo baxdid waxa u baahan tahay qasab cream ina jirkaaga marisid sababtoo ah jirka wuu qalalayaa hadii maanta oo dhan jirka waxyaalo kala duwan aa soo marisay oo haddana cream la'aan aad dhigtid jirki inoo isbedelo maka sugeysid uu qalalayaa jirka qolof qolof u hadhowti yeelanayaa qolofkaas adiga xataa madow aad qabinay kuu keene marka wax cream ina jirkaaga marisid waa qasab marka waxyaalaha kala soo isticmaashid oo dhan marka cream-kii waa kana hadii oo cream-adan ay isku anficeynin oo ay isdhahdid cream-adan whiting-kooda way yaryihiin waxa kale to ka helaysaa dukaanka alaabtan hadda aan ka keensanay kareeman oo whiting kooda zaid eh ama hana qoto qasqas oo lagu qasaayo ama hana qoto kareemada caadiga oo diyaar eh any nooc oo kareem eh waa ka helaysa hadaa doonaysid kareemada oo chemical kooda oo hadda kuwan kareemo ka sii chemical badan ay jiro hadaa runta idin sheego oo kuwan ka sii haysan kuwaas camal waa helaysa ay hadaa kuwaas camal rabtid waa lagu qasaa hadaa isdhahaysid kuwan okay igu yihiin kwan aqaadanaysa laakiin hadaa whiting ka agribtid inaa too much noqotid oo bisha xaajiga soo socdo oo zaid aan noqotid kuwa kale chemical kooda zaid ka inay waa hele marka guys alaabteeni maanta waa kana sidoo kaleeto alaabtan meesha ka heli kartid qofkii oo isli joogo qaas ahaan waxaa ka helaysaa Hong Kong undergroundka dukaanka xasan wiilka la dhahayo oo joogo waxaa idin tusayaa dukaanka car lambarkiisa ayaa idin tusayaa waxaa ku qoran dukaanka lambarkiisa sidoo kaleeto wiilka telefoon lambarkiisa meeshuu ku yaalo suuqa magaciisa wuxuu dhan kaarka ayuu ku wada qoran yahay wix information ay hedan oo hadda aniga aa iga fahmin ama isdhaysid way ugu yareysa hadalkeeda si fiican ma u fahmin information kaas oo dhan meesha ayaa ka wada helaysa soo asxaabta kaarkeeni waa kana kaarka hadaad hadda si fiican aad u arkoonin oo kugu yar yahay like oo ka haayo alaab badan oo waxa jirto markaan soo geliyay gabdhaha ay idhaan ma aragno iftiin zaid ayaa naga haayo alaab si fiican mu arkeeno marka sawirka waa idin soo dhigayaa hadda idin soo dhigayaa ka qorto sawirka alaabta sidee tahay iyo meesha ka helaysiin qofkii hadeertaan arkayana waa kana screenshot ka qaado waa kana screenshot ka qaado sidii hadhowti oo aa u dhahdid lambarkii waa heystaa waa wacan karaa wixii information aa rabane waan ka heli karaa sida hore aa idinku sheegayna alaabahan waxaa loogu talgalay hadaa aroos tahay ama hadduu xaajiga soo socdo ama hadaa nafsadaada isku qurxinaysid intaba alaabtii loogu talgalay waaye inaa isku nadiifisid soo guys marka maanta videogeeni wuxuu ku saabsanaa intaas qaybta wajiga iyo qaybta jirka qofkii rabo inuu iscadeeyo iscadees sax ee hadda u baahan tahay meeshaan tag bil iska dhaaf wii gudihiisa haddaad wax iskaga dareemin lacagtaada ka cisho anaaba hadda kuu sheegoy marka alaabta ka gadanaysidna ku dheh bil gudaheed iska daa wiigag hadduu jirkay wax iska bedelin lacagteeda ii soo celi marka waa kana kaar lambarkii la xiriira sidoo kaleeto banaankana wuu saaran yahay haddaa rabtid sawir ka qaado sidii oo aa ugala xiriirtid waxaa ku qoran kaarka saddex lambar aa ku qoran saddexdaas lambarba waa wada wici kartaa sidii kii ugu horeeyo oo aa ka heshid aad ahdid waana sidoo kaleeto markaad dukaanka tagtid oo aa soo adeeganaysid ha iloobin inaad ahdid waxaa idinka soo raacay Safa Beauty Channel-keeda marka aad ahdo Safa Beauty Channel-keedan ka imaaday discount fiicana ku heli adi naftirkaaga faa'iido badanna waa ku qabtaa marka maadaama ani madaxayga hadaa meeshaas ku tagtid sheega magacaygana isticmaal sidi faa'iido fiicana uga heshid oo discount fiicana lagugu sameeyo soo guys maanta waa kana alaabteeni oo jirka qurxinaysay intaan ayay ku egtahay videogeena sidaa hore idinku sheegay maanta intaan uu ka saabsanaa sida hore hadda channel-keena ku cusubtahayna soo dhawow hadda hore inoo la joogtayna mar labaad mar saddexaad intay noqoto waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow hadda channel-keena ku cusubtahay ha kiilowin subscribe gambaleel ka furood markii video cusub soo dhino lagu dhawo Safa Beauty video cusub soo dhigtay soo daaw soo asxaabta balanteena waa inoo videogan video ga xigo iyo
qofki cadaaday jawaab waan ka sugayaa sidoo kale gudgudka cadaanka wax alaala kareem enni meel kasta jirka ka saabsan kareemki la mariyo daawadiisa meeshaan ayaa ka helaysa meesha doontaa noqdo daawadaada waatana marka waa ino balanteena iyo dukaanka aan ka soo adeegan lahayn iyo videogan video xiga guys waxaan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.